soo gaarno degmada Balcad. Waxaan rabaa gudoomiyihii degmada Balcad inaan hadalkiisii ku halqabsado dhowr erey oo meeshan ka xusane aan tixraaco. Gudoomiyuhu wuxuu dalbaday laba arrimood oo midna ay tahay dhanka horumarka, midna ay tahay dhanka amniga in wax laga qabto. Dhanka horumarka, waxaad saaba markhaati ka ahaa horumarka laga sameeyey degmada Balcad. Maanta waxaan goobjoog u nahay furitaankii iskuulkii beeraha. Waxaa kaloo xusay horumarka ballaaran ee laga sameeyey wadada. Wuxuu sheegay in 4 saacadood loo socon jiray, maantana waxaan ku nimid 20 daqiiqo. Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurto geliyo mashruucan aadka u ballaaran ee wadada kasoo baxda. Lagu dhammaystiray wadadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisay waxaan dhihi lahaa Xamar af gooye, haddana lagu dhisay Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha wadadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhintay, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucii intuu socday. Guud ahaan ciidamada amniga waa ka wada qayb qaateen, laakiin waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliye Xijaar iyo taliye Farxaano iyo taliye Ku-xigeenkaba oo runtii si gaar ah ayuu isaga xisaaraa arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa bulshada reer Balcad oo wadadu markii ay soo gaartay degmada Balcad si gaara isu xilqaamay, hadday noqon lahayd amni iyo hadday noqon lahayd fududayn. Waxaana loo sheegay meelaha qaar wadadu inay wadadii hore ka ballaaran tahay, markay ku yimaadaan guryo dad lahaa, dadkii inay ogolaadeen guryahoodii inay duunsadaan oo ay wadadii gadaal uga durgaan, waa ilbaxnimo ay muujiyeen dadweynaha reer Balcad. Waana idinku ammaanaya, waana idinku bogaadinaya. Horumarka waxa ugu horeeya ummaddu ku fikirto waxaa kuwa ka ah waxa loo yaqaano infrastructure-ka. Haddii iskuulkii beeraha maanta idiin dhisan yahay, xariga laga jarayo, wadadii idiin dhisan tahay, isbitaalna wuu imaanaa, horumarka intiisa kalena waa imaanayaan insha allah haddii allah wadada ka raali noqdo. Tan horumarka inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo idinkuna bogaadiyo inaad ku fara adeegtaan mashaariicda laydiin keeno oo ay ugu horeyso tan wadada. Waxaan ogahay waxyaaba yar oo caqabada inay ka jiraan. Waxaan idinka rabaa inaad qaybta idinkaga aadan si mugla uga qaadataan in la xalilo caqabadaha ka jira si ay wadada hore ugu sii socoto ay u gaarto Jowhar. Dabcan haddii aad dareemaysaan inaad maanta ku xiran tihiin Xamar oo caasimada dalka ah, waxaad qabtaan baahi weyn oo ah inaad ku xirantaan caasimada dowlad goboleedka ee Jowhar. Mashruucana qayb uu ka yahay, marka waxaan rajeynaa sidaas oo kale inaad u fardeegi doontaan. Marka la yimaado amniga, ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqdaa inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada. Maanta wuxuu soo booqday degmo. Waxaan filayaa booqashooyinkiisii uu ku tegayay caasimadaha dowlad goboleedyada inayan la wada socon hal mar taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyihii nabad sugidda qaran. Yacni mayaan dhicin inta badan in intaas ay wada raacdo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu muujiyey ra-iisul wasaaruhu miisaanka ay leedahay degmada Balcad iyo miisaanka ay leeyihiin bulshada reer Balcad. Waad dareemaysaa waqtiga intaas la eg ayuu soo hogaamiyuu keenay maanta degmada Balcad. Waxaan filayaa in macno badan ku jiro in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo waqtiga intaa la eg imaanshahooda in macno kale ka dambeeyaan rajaynaa. Waxaana rajaynaa cabashada ama culayska ku aadan kooxda nabadiidka ah aad ka dhawaajiseen in laydinka fududayn doono, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ka maqashaan afka ra-iisul wasaaraha haddii la idin